horta adna xogeer a ku jafee heesta hees suuro suuro ma aha sababto ah heestan inta heesta lagu suuroonaa ma aha saaxiib macano adigana waa suuroonaysaa tan faartan waa kugu hayaa adna ma fahamti assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda khaaliga meel kastoo dukaad ka joogtaan waa anigoo ah imaan amini muuqaalkala cusub waxii sale allah cizig maanta asxaabta sida ciwaankoos kusoo aragtan yes sida ciwaankoos kusoo aragtan muuqaalkeena waa sidaa siti sidoo kaleeta candeliya iyo maadi kaale dadka salaam hi hi de hi de wallahi gacanta nii taagta wallahi bilaa talaa idinka siiya tan caan waaye tan cadda ayda beela maqan beela anyway asxaabta horta waxa waaye maalma dheer kadib horta inaan keligii sidaan u fadhiisto mar hore idinku dambeysay sidoo kaleeta maanta waxaan rabnaa inaan xoogeer qax ka siino hees uu soo qaaday sharma boy waw heestaasi aan rabnaa xoogeer inaan enjoy la kala enjoy aan ka dhigino inkastoo heestaaniti dad aad iyo aad u fara badan ay soo sameeyeen yes 2000 ku dhawaad 2000 inkastoo tir ahaan inta badan muuqaalada aan sameyn jirin ay ka yartahay laakiin dib maala intaan soo sameeyeen aan xoogayar indhaha mari doona weliba enjoy la kale enjoy aan ka dhigi doonaa allah cizig horta heesta waa tanahay waa tahay ciyaartu hadday macaan tahay adaa jiro qof aan ka adkahay haye reer burca iyiri waad saxantahay allah cizig horta sharma boy heesihiisa dhan ilaa amarkiisa waxa waaye meel walboo dalka ka mid eh wuu ku soo daraa wow another level haye afbijo waad isla quman tahay alla ka sokow anaa adoon ii tahay agoon agoon wiliga waa bahdilan tahay may waad saxan tahay ok heestaaniti inaan aragteen oo malena waxaa qaadi the one and only fanaankeena sharma boy yes qofku waree ok quruxdii oo qof ee wow wow afbijo isla quman tahay horta gabadhaaniti manaal ana waa iskaaga heystaa qaabka ay u jaalan jigiraynayso heesaha oo tiktokga ay ku sameyso another level waaye hadda muuqaalkaaniit saa ujeedin wuxuu yaaraa 3 days saddex beri yuu yaalaa wuxuuna marooyaa 65,000 oo loo fee waw caadi maahan agoon agoon dhali waa dilan tahay wiliga waa bahdilan tahay bisma ka dhahaa maya waad saxanta alaabtii sheekadii oo enjoy halkan waa lagu daray markaa idin dhaha enjoy halka wax kale maahan alaabta girka saanno horta alaabtaanit aniga waa iska jeclaa inaan saano dadka girka leh aasaasiiti dhahaa marka ayadana waxay taagan tahay ani anada level an baa camalna anada level kabteeda meel walba waa gasha camal waa fahmi kartii waxaan ka wada okay next one xaa cunaa bris cunaa haye wiliga waa bahdilan tahay bisma ka dhahaa maya bisa kadiina kuwad baa aragnaya haye waad saxan tahay afbijo eh afbijo waad isla quman tahay alaawii sheekadii horaan camal afka saan la dhahayn aw ma si aw aw waa bahdilan tahay afka mal qulu cujin karee saas camal muu qulu cujin karee ee dabana nooli boqorad isteelka ilaa markiisa gabadhaaneyti saan u barta ilaa iyo hadda heesaa sharma boy waa ku arkaa leh wow another level ami amisha aha reer burca yiri waa saxan tahay aha alla ka sukuu anaa adoon ii tahay horta gabadhaaneyti qaab jilinkeeda iyo heestaba isleedahay sababto eh ma ahan heestaaneyti mid ciyaare just keliya waxa waa inaad wejiga reaction aad ka bixisid iyo gacmaha ayadana qaabka ay u jilows afbiija qaabka u tilmaamoos iyo inta hore saa aragteen ereyada waxa waa xoweer sharma boy ereyadiisa waxa waa asoo ciyaal xaafadeed ay tahay haddana aan la qaban karin waw ok wiliga waa bahdilan tahay bisma ka dhahaa waw inta u dambeysana maya waad saxantaha marka la dhahay waxayba ka dhigtay markay saas tiraahdi in dadka saan waad ognaa heesta marka la sameynaa waxa wax baa hoos laga saaro sida biidadka iyo waxyaabahaasi too kaleete kana marka waxa waa ayadana inta u dambeyso qaabkay u sameyso waa fahmi kartiin allah cizig aha oji haybad aha eh aha waad saxan tahay afbijo waad isla quman tahay eh
adilee ka adagahay uzi wa markii uu horeeyay hees sidan uu kala u duwaayo oo wax action uu sameeyeen okay adna aha hello boy adna adma bsan iglosid reer burcaay maxay ku dhayn farta adna xogeer ku jafay heesta hees suuro suuro ma aha sababtoo ah heestan ee testing lagu suuroonaa ma aha saaxib macano adigana waa suuroonaysaa tan fartan waa kugu haya adna ma fahantay marka heesta suuro ma aha saaxib waa inaa indhaha shidataa indhaha ii shida wax i tusi intaan yar suurad waa iga dhaaftay weligaa waa bahdilan tahay magacaasa calaabtisa weligaa waa bahdilan tahay ciyaartu hadday macaan tahay aan ka adka ahay waad saxan tahay waa horta muuqaalka marka la kusocishta way ugu baxdin fahan sababta adna horta inta badan reaction ayada inta badan saas manoo soo gashta sababta tiktok ma u badno laakiin muuqaalkaaneti caadi ma ahan sidoo kale adna in dhashido hooso waa maalintii iko allah cisag hay canab yaasiin macaan tahay bismaka dhahaa mayo waa saxan tahay hay waad saxan tahay afbiijo waa isla quman tahay alla ka sukow anaa addoon ii tahay weligaa waa ba yaa sub kisto iscelib saasna ma ah hay waaw waaw keenan foto haye waaw waaw horta sababta aan waaw u dhahay wax kale ma ahan qofka ma ahan horta arbacaadkaaneti ama caradaasi dadka qaar arbacaad ma kasi horta arbacaad ma kasiisin sometimes waxaan malaynaa afkayga inuu idinku adeegaya laakiin arbacaad waxaan ka waraa caradan ka wadaa ma fahantay carada dhulka guduudka taalo midka saxaraha waa teeda kale waddanka ay caradaaneti taala waaw maasha allah waxa waa aati aadi u qurux badan tahay caradaaneti waan jeclaa aniga in aan sawir ku galo waaw si camal ha kuul frii dhega hadal ae yaa laga dhego hadluga markaa waa saxan tahay kan wax kale ma sameyno ae aswaan dhaqane reer cabduqaadir baa yiri waa saxan tahay reer cabduqaadirnay ahayeen afbiijo isla quman tahay alla ka sukuw anaa addoon ii tahay bahdilan tahay wara heestaaneti hees anada level waa sidoo kaleete heestaaneti jafuutii la dhahay horta kii dad ciil u qabo iyo kii dad rabi inas jafo horta heestaan adi soo qaata kaa saas isku jafan yahay hallow boy yaway kana hay waa tahay ciyaartu hadday macaan tahay yaa wiilkan hay wijigan oo soo xirtay horta kistoyer wiilkan adi reaction aan ka bixinay xaytaa gacmaha saas maaha ama dawaalanoo saacad horta xaytaa dawaashan oo gacmaha saan la dhahay iyo waxaan umalaynaya ifinka soo heesta markiis qaaday ma kaseynin oo umalaynaya waa iska soo fadhiista ama mobiilkiisa soo qaati waa iska soo gashtay umalaynaya ifinka soo iska qayaa su-aale ani hay agoon agoon dhali waa bahdilanta hal mid horta muuqaalkaaneta aan ugu jeclaaday hal ka midna wax kale ma ahan muuqaalka bilaawa muuqaalka bilaawa caadi maaha laakiin inta kale nin oo dawaalanoo camal yaa nin dawaalanoo oo kaleeto u baashaale waa kugu qaadayna laakiin maadaama aad tahay qof enjoy ah okay naga siban maasha allah basbaaskii oo qof ah quruxdii oo qofee waa maqalnay foolxumadii oo qofee dhacdhacdii oo qofee macmacaankii oo qofee kala jeeskii oo qofee kala soo jeedkii oo qofee haddaan bisbaaskii oo qof emaanoo keentaan hay aan aragna bisbaaskii oo qofee si iyeelayso hay haye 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 kaas ani ma haye waa bahdilanta abu abu ma tartiib kuwad ma kuwad bisbaaskan afka u geli gabri maya dagaalkii beerta nabad ar dagaal ma dhamaatee haye macaan tahay aadiiri qof aan ka adkahay iiri waa saxan tahay horta ilaa amarkiis dagaalka wax lagu faa'iidaaya ahaan dila hadda saamiga haye walaal xaliye
anka adka hay reer murahan yiri wad saxantahay af video wad isla qumantahay zam wow hay ina hasan guud macaantahay horta wiilkaani yani inta badan heesa sharma boy uu arkaa heesiisa qaabku uu sameeynaa sharma boy uu qaaday heesa sharma boy uu qaaday si qaabku uu jilinka uu sameeynaayo waa ii gadan tahay ina hasan guud lejnata brother oo si socod hay ayal zii waqwan maria wa saxanta alo bay marina la wa saxanta okay ayal reer burco wa hay aha aha maya an maya astay kas maya wa saxanta dadka ku si jid kaba kinga zola si amala hatta firta siku hay aha waad saxantahay afdiigo waad isla xumaantahay alla ka sukow anaa adoon ii tahay waw agoon agoon dhale alaabtii mootad camal mootad mootada sas maleelo mala gedgediyo anaa adoon ii tahay saa loo bedeshtay okay next one jiya in the building eh qof aan ka adkahay waad saxantahay xumaantahay anaa adoon ii tahay waa bahdilanta jiya in the building jiya in kasto mar hore ay ugu dambeysay in aan muqaal horta jiya waligeey mu soo qaadan oo maleena sababtoo ah ayadan reer TikTok ma mar la iska soo tafatuurta okay maadaama hadda qofkii u dambeeyay aan ku tuurano muna darwiish hay macaantahay ciyaartu hadday macaantahay yaa wa fahmi kara in briska macaan ay ka wadaa hay waad saxantahay video laga label boona hay wa bahdilantahay oo horta ee muqaalkan halkaas aan ku soo guudano sidoo kale waxa waa heesta sharma boy reer TikTok li waa ognaa way cunaa macnaha heesta kali ay ku tashtaan it waa allah ciisig taas nin joona maday kamid marka saaxib muqaalkan halkaan ku soo guudano insha allah muqaalka xiga intaan ku manaxay kiitiya bash barwaaqo wali baa caafimaad insha allah bye bye way soo fakatiya.